faahfaahiino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaa khasaaro ka dhashay weerar al-shabaab ay ku qaadeen magaalada qoryooley ee gobolka shabeellaha hoose dad ku sugan gudaha magaalada qoryooley ayaa soo wariyey in dagaal xoogan galabta ilaa yo caawa soo gaaray uu ka dhacay halkaasi kaasi oo u dhixeeyay ciidanka dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda al-shabaab dagaalkan ayaa yimid kagadaal markii weerar ay ku qaadeen dagaalamayaasha kooxda al-shabaab fariisan ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gudaha qoryooley dadka ayaa sheegay in dagaalka laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayna jiraan khasaare baahsan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay walow aanan la xaqiijin karin xaddiga khasaaraha maadaama goor habeen ah ay soo gaartay wararka ayaa intaasi waxay ku sii darayaan in ciidamada yuganda oo qayb ka degnaa qoryooley ay soo galeen dagaalka salaaddii maqhrib kadib markaasi oo shabaab laga saaray gudaha qoryooley madaafiic ayaa la sheegay in shabaab iyo ciidanka yuganda ay isku weydaarsadeen gudaha magaalada walow aan la sheegan khasaaraha rayidka ka soo gaaray weerarkaasi xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa gudaha qoryooley mana jirto war ka soo baxay maamulka gobolka shabeellaha hoose iyo laamaha ammaanka oo dagaalkaasi ku aadan ha yeeshee shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi wiilkaygiiow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaalla somaali sudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeel le tayyo allay leh haba u labayn somaali sudaneys somaali sudanes hosbital s s h